iskuulka sare ee Bella oo ku yaalla gobolka Kafrosheekh oo 134 kilometir dhanka waqooyi ka xiga caasimadda dalka Masar ee Qaahira ayaa isniintii shalay ahayd ku dhawaaqay inuu geeriyooday mid ka mid ah macallimiinta iskuulka xilli uu khudbad ka jeedinayay taabuurka subaxlaha ah ee dugsiga. Maamulka iskuulka ayaa barta Facebook ay ku leeyihiin soo dhigay dhacdadan murugada leh, iyaga oo ka tacsiinaya geerida lama filaanka ah ee ku timid Professor Ibrahim Al-Quhafi oo ahaa macallinkii xisaabta ee dugsiga, wuxuuna ardada u jeedinayay khudbad ku saabsan nabiga naxariisii nabadgeli korkiisa ahaatee, taasoo ku saabsanayd mawliidka nabiga, maadaama aan ku guda jirno bishii lagu weyninayay suubanaheenna. Mid ka mid a macallimiinta ayaa sheegay in saaxiibkiis uu si lama filaan ah dhulka ugu dhacay mar uu ka hadlayay dhalashada nabiga naxariisii nabadgeli korkiisa ahaatee. Qof kasta ayaa naxay, waxaana loo kala cararay dhankiisa. Kadib markii la xaqiijiyey geridiisa, waxaa loo qaaday gurigiisa si loogu diyaar garoobo aaskiisa. ila wareediyo ka tirsan agaasinka waxbarashada ee maamulka Kafrosheekh ayaa warbaahinta u sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi loo diray magaalada Bella si ay uga qayb galaan aaska iyo sugutinta macallinka. Gudoomiyaha Kafrosheekh sareeyagaas Jamaal Nuur Aldiin ayaa ka tacsiyey gerida sida degdeg ah ugu timid macallinka. Dad badan ayaa baraha bulshada kaga faalloonayay gerida barahan, iyagoo ku tilmaamay qaatumo wanaagsan.